بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبر أمير سو على بإني سوقت بعشرة دي سانس كدو سيدة صاري بالوشي كمستري فيسكس المادن عشر كوا عشر بالوشي قار أنا فصل كسقالات كام فمنك وحن قصو قاعدة ني چابتر كهوري سأل كوري انترويش بالو چابتر كلا بعد نسيلنا حاف من قصو قاعدة ني مادام سيلن صبر نو حيا بوكو كوبين قاب كو شقايا قاب اسمت كيسي ميلا لغايا ليسي دولار كإنتبا waxa lagu arki karnaa shaqna weynaysiinay taamanta aan baranayna weynaysiido microscope ah qaabka qalabka lagu arkay qabri smidkiisa sida loo arkaa insha Allah 10 kan ay waan keenno marka waxa waa examination of the cell cell sidoo ku arki karnaa sida ku baari karnaa sida ku uga karnaa cell ku aan isku afkarno inuu yahay aad u yar cell is so small in size haddi aan inuu wax aad u yar u yahay can only be seen by microscope oo lagu arki karo weynaysiin oo kaliya كاسو عيش عادي قادو كار كريم ميكروسكوب محان كو قيحينا ديس وانا ميكروسكوب ليرا دا لابا إلا نقول لي هل إلا نقول لي هاي لابا نود نقول لي هل إلا نقول لي هاي محان كو قيحي كرنا محان كو قيحينا حلو يقا انو ميكروسكوب انو استرومنتي مغنفكيشن انو استرومنتي وقلب وحويني مغنفكيشن انو استرومنتي وقلب انا وحويني يا الله يستعمل asaga marka electric ee leed loo kala saara electric qaybaha dambe ku tus doona sawirkiisa kalbe waa qaybaha shaashad camala oo screen camala oo aad u ballaaran kan waa led microscope kala walo si kala qaybiyaha hal ilay laba ilaa loo si kala qaybiya kan wuxuu yahay marka hal ilay midka ugu fudud oo compound loo yaqaan led microscope ay compound ah taabiskiisa meeqa waa kana miyana ka hor dhicin laba nooc oo leeyahay led microscope iyo electron microscope led microscope ka macnaha iska fududiyo waxa qaadan karta mararka qaar waxa ku shaqeeya mirror current kaaga ma baahna ilaa soo ku shaqeeya ilaa iska sano aad ka samaysan karta sunlight ka sida magaca led kugu xusanba mararka qaarna electric aad isticmaali karto current taas ka shaqarta laakiin waxa uu isticmaalaysaa ilaa iska oo kaliya description of parts of the microscope microscope kan aad u jeedid qaybiisa ina qayb qayb u baranada the base qaybta hooseeda la asalka waa sitting for microscope in the lab table mesh uu ku yaalo dhulka waxa loo yaqaan abyss the pillar supporting various parts of the microscope pillar isku waa tiirarkiisa oo macnaha qaybtan kasoo baxaysa abyss-ka kaasoo saacida qaybaha kale microscope-ka in zillination waxa loo yaqaan book joint for tilting upper part of the microscope by easily use it waa qaybta macnaha joints-ka ah oo sida fudud in loo isticmaalo microscope-ka nusaalisa stitch was to hold the glass slide by help to slide fixed in the parts halka iriska la waxbay ku yaalo baashaas fadhiida slide kala saaro wax ku barta waxa loo yaqaan waxa loo yaqaan stitch the arm carved for carrying the microscope oo meesha xoodan ee laga qabto microscope kama laga qaado body tube was cylindrical tube that eyepiece upper end to look the through examination body tube ka tan oo dhan laha eyepiece la meesha ka soo fiirinayo arkayna laakiin halka laha nose piece waa circular ayda or resolves the two or three objective lens meesha ana yaa la nose piece ka oo macnaha ay ku dhagan yihiin objectives ka saddexda ah maxaa loo marka low power hadda maqso objectives oil immersion iyo high power loo kala saara low power ka waxaa la isku dhahaa macnaha afartanka iyo tanka saddexdan objectiveska oil immersion waxaa la hawaa the one that this lens will be fine with eyepiece mid ugu fiican waa eyepiece korona way ku jirtaa macnaha oil immersion la 100 kan waa la isticmaalaa marka qaar waa loo isticmaalaa waxaan leenahay waxa loo yaqaan course adjustment labo waxaa jirta baale isdul saaran this one iyo this kana waa course la mid ku weynka kana waa vein
حالا استعمالی وحش واده دی کارس اچسمنت آناب و آناب کاس داد موف لگور وری چی د باری تیوب که مرکز دور وری چنین ابوار آن رومات خرایی معنا کرکر یه خاص خاص با امر دینع دینع معنیت لفتی آن رایت لبض با وری چی کرتا to be lined with IBs sorry in order to focus the image on objective objective appearance شگاه image که ما صور کو کو بحنا سی توس سی دو وار که مرنواد فوقی سنیسا مرن صدوی سنیسا فن اچس من تاسو کو کلمه it moves the body tube in a limited way to make an image clear special and when using the high power objectives فن اچس من تگا ما واکنا دیسون كان كرايس تعمله مكاره وتقصده ويسني مركب أركته وحي لكن شعاع كاقله أياد فينتشز منتج شعاع لوجه بحياة بدنا سلايدين تيوب على the top of the body tube where the eyepiece is fixed هل كا كرالها ماشي يكلك انت eyepiece كمشي وحلقة صافيري by lifting it upward and increase the magnification bar أيضا كرايا لهم أنا نهبيا سي كوجو كرديسو وحلويا كان أودو حويني سيد أنا أنا ليريكرا وأنا لجابي كرا. قبل هذا أن كبعنا حلويا قنا AEB description كأم ميكروسكوب AEB سلبانو قابني. mechanical part optic part mechanical part وقابا فرصمة ذي عادي قاعد أرك كرتو. optic part إن قبل تأرك تذا أنا حكو أرك كرنو وأنا كفير كرنو. وي optic part وحن لنا هاي the mirror and objectives and AEB سد حصل حلويا أركا. the mirror مرايدة is placed below the stage. مرايد دبلا أنا داده سطو مرنا وابيك عبنا كأوبا أذكرك كمان اسم مرنا ومذكرك كمان معنا استيج يكون جنتا هالكاسو يصار ورسلايت كا سونا اللي صار فلكت كسو سميسا إلز كبنا كا سو كسو قد بقى شايع اللي بيراه معنا سلو أركو ميرور كمرك دبل فيس اللي ذا هاي والله بقى باللي ذا ونسبلين يوشور يوسف اللور باو أوبجكتيفز بدو اسمان تا بلين واي waa loo isticmaalaa lower objectives ka afartanka iyo tan aan isku dhahnay tagal waa kum keef waxa hudanta waxa focus ka lagu saaraa light rays ka isoo celinaya soo objectives ka high power ka qaybta kale araga waa objective lens ka in halka aan fiiri aan ku laabano sawirka this one mirayad halka hoose ku taala mararka qaar inta iska dhigta haddii mid loo rakibo ay tahay أنا هالك تابع مرايت ميرور كاس أرجني objectives كو إلّا بيسدح نسدح أنا لا أول وروري شيء ومت كاستمر كاس وحكو فيرنسو ديس أفكس روح كده جين يرزق في النص بيس قيبت كرك ما نسي كده جين لو أنا أنا وايل أو باور objectives كا أم أنا 16 يا هاي باور objectives كا أم أنا لينجت كوسية ديس هو لينجت كو ده لكن حيث من سادو إلى هاي المعدن وحكل دوين انت تشرح ويني يوزي اكسامنين سمارو اريا فو ابجكتي وعن لو استعمال متكستا مدى سيوين بي وحكا لو سيارك من بمدى كوين دا وحكا يا شيجيسا وانا تامس تاني تامس فوري تامس هانري اي بيسكا اي بيسكا is fixed tip of the sliding tube قيبت او عرض او كل قوى in order that the eye can loop through the objective وانا ماشا لغا سوفيرنا ميكروسكوب كمركا this one هالكا ساوغا بحاني واحنا ميكروسكوب كواكنا مركا دو حفيرين سو سليت سوقا وطو هالكا مباسارين سا استيجكا استيجكا مركا ساراتو واحد قبصاني ساو كواتي سني سفيعان نوحا قباني ساو تركتيفيسكا كا ربطا دوراني وات كواتي سني سا اي بيسكا تغي ساو صوفيرين سا كبادي كورسا اجسمتيا اغا بغباني سا كربادو سو معنا ساري ساو سودويني سني استيجكو ونغلاقا كرو سودويني كرم كأسود ويسوي أداركه هما غير كهيك جو فين تسمن تسكروا استعماله كبعدنا وور وريجينه البمر وبدل كرتام ربو وح لنا وعاد كرتا سلتك مسكو صار أو معنا باك فرونتي اندي وحصل استعماله هلا سو أنا قبعنا ميكروسكوب في أي بي سي ماجنيفيكيشن باور أود وحويني سد بلان فيرنا وحلقويني وعلينا باور أوف أي بي سك أود معنا أي بي سك إلى ذا أو لو قلت باور أوف تكتيفسك أو بتكتيفسك شايك أتفيرسي apply for examination كات كو استعماله أيا لغو صارا أودو حويني سد the magnification power of light microscope كا does not exceed is كم بدنا سدحكون أو تيمس لغو لفتواي أو نكل أي محكارتو example ده سوق هذا if the power of objective lens هدي أودو حويني سد إلا أكتر صدّن تيمس صدّن شر the power of eyepiece كلي استعمالنا equal 5 تيمس وكل ميديا
calculated magnification power inta qaacidada kara waxa leeda IPS ka tirada haysto oo power of objective scan ku dhuftey sabab kugu soo baxay soo inuu qoronta answer kan wuxuu noqonayaa answer kan this one magnification power macnaheeda waxa lagu helaa objective lens power oo lagu dhuftey IP lens power 10 times oo macnaheeda lagu sii dhuftey 5 times taasoo baxay 150 jeer inaa wax weynaysay halkaas waxaan uga baxnaa waxa loo yaqaano LED microscope maadaama microscope laba u soo qaybinay inta waxaa gelinaa electric microscope this one waa kan xitaa waa la fiiriyaa hadda waxaa dambeeya waxyaaba digital oo aan la fiirinaynin oo macnaha aad ku wixii waa gelinaysaa kabacdana shaashad weyn baa kusoo shidinaysa oo dhala camala this one marka electron microscope wey electron microscope it magnification power range wixii gaaraysaa halka 3000 kii hore ka gaaraysay 100,000 ilaa 500,000 ayaad wax weynayn kartaa sometimes waxaa wax weynayn kartaa 1 million times wax weynayn kartaa wuxuu ku koobayaa asaga source of electrons oo ishi aad ka arkaysa macnaha electronodkaada iyo electromagnetic lines ka wax ku weynaynaayo okay source of waxaa which produce electrons mid soo deysa that pass through the examinate of basement taasoo waxaa baaraysay kusoo gudbaan halka electromagnetic lines aan dhayn the magnifies way mid wax weynayso the much magnified image is forming is green markastoo aad sii weynayso to image kaada wax ku muuqanayo wax loo yaqaano inay ku samaysanto screen ama shaashad critical question su'aal aan fakar u baahan waan umalaynaa inaa macnaha shaybaar kugu dhow marka aad tagi karto aad baari karto waxa wax ugu fudud hadda la arko waxa waa this one epithelial cellska macnaha afkaada inaad marka iskeen soo qaadato yar afkaada yara marmariso isleedka saarato aa fiiriso sidoo kale inaad basasha soo qaadato basasha markaad soo xareeqo fin layerkeeda khafiifka oo yariiska aad soo qaadato aad ku samaysato asaarato waxaa kaloo ku arki kartaa inaad red blood cellska malaria marka la baarayo aragto efficientka marka la baarayo white blood cellska blood-skina ka fiiriso waxyaabas dhan arki kartaa su-aashan waxay tahay marka in the following body organ hemorrhagic ka soo socda and tissue mention the cellular organs unugyada ay ka yimaadeen oo laga rabo daad apparent fundi laga yareen each organ xibin kasta unug ugu badan ama nudaha ugu badan adoo macnaha su-aashaada kala dooranahay muscular tissue kidney liver white blood cells maana yaa organiska organis yaa ah yaa tissue ah xitaa iyo cellular organiska waxaan arkayna white blood cellska waxa weeye waxa loo yaqaano waa cell liverku iyo kidneyguna waxa weeye waxa loo yaqaano organ halka muscular tissue-na uu ka yahay nude halkaas waxaan uga baxnay cell daad soo marka waxaan halkan gelinaa tissue inkastoo hore usoo baranay this one oo single cell iyo multicellular cell haddana differentiation of the cells and their tissues ka farqi u dhexeeya living organismka waxaa loo kala qaybi karaa sida hore usoo sheegnay unicellular organism oo ah hal unug la wada body of one cell throughout this life that can be carried out life definition example ameba kamida multicellular organismka isagana waa wuxuu ka bilaabanaa wax loo yaqaano single cell oo zygote ah laakiin zygote-kaas isqaybinayo oo multicellular noqonayo each life function waxay ku xiran tahay group of homogeneous cells ka isku tegay waxaa lagu magacaabaa tissue group of cells oo isku perform specific function qabanaya waxaa lagu magacaabaa tissue halka waxaan ka gelaynaa marka tissue tusaalena meena usoo qaadan karnaa okay halka waxaan ka gelaynaa tissue tissue tabiskiisa marka generalin la qaybiyo noko animal ee balanta aa u kala saarin waxaa loo qaybiyaa simple tissue iyo complex tissue simple tissue waxaa lahaa all this cells is identical and the shape and structure cellsku ka kooban yahay simple tissueku dhammaant waa isku aqoonsi waa isku mid macnaha muuqa iyo qaabdhismeedka halka complex tissue isagu more than one type of cells hal unu wax ka badan ayuu lahaan karaa tusaalada soo qaadano dhirta xageeda brachma tissue ayaa simple tissue phalum tissue-na waa complex tissue sinus animal semblance differ in their character behavior biotic activities and their tissues are naturally different maadaama dhirta iyo xayawaanaadka ay ku kala duwan yihiin dabeecadaha habdhaqankooda
iyo qodobada noloshooda saameynayo si adraadid waxay ku kala duwanaan doonaan waxa la yiraahdo tissue-ga ama nudayaashu ku kala duwanaan doonaan. Okay, halkan waxaan ka gelinaa animal tissue ayaan soo hormarinaynaa. Animal tissue, brain tissue, soo koobi doonaa mid kasta qaybiisa meesha laga helo infection kiisa soo koobi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay marka waxa loo yaqaano differentiation of animal tissue. Animal tissue waxaan kala qaybi doonaa shaqada ay qabtaan mid kasta. أناك أفيرينينا أفرع لو قيبي إبثاليان تيشو سدحو قيب سمي سيرفيس إبثاليان تيشو جلانو إبثاليان تيشو نيورو إبثاليان تيشو أوكي كونكتيف تيشو نضي عشا معنا حسكو حرا إبثاليان كوي أو قفيف كالله إميل كاستي أو جدا إي قدي حلو بضو لغيلو بربر كونكتيف تيشو سكليتر كونكتيف تيشو فاسكولا كونكتيف تيشو إصاب سيكون كل قادينا مسكولا تيشو نسدحو كل قادينا استرايد مسكليس مسكليتر مسكلس أو تقاني سموث مسكل يا كاريك مسكل هل هل انا برضو انا نفو تشو نقصو قبقبين ان شاء الله ده نمبر وان ده يبثالي انتشو لوكيشن كي بثالي انتشو ما هو ديس استركتر كيسا واسور كيسا ده كفا ده هو سرفيس اف اف انيمو حيوانات كل انشكو دي دفاعا اي معنى ده بوران محيل صوبت حيطة تو بروتكتي سانفول بكتيريا ان بلات راينيس قلال كني كي لاليان اي بكتيريا ده معنى شركة جلسو شقد الله بعد دلين internal body cavities شركة قدية سأي كوتشرين as walls of elemental canal على جهة التربية دفشيت كي تبدا ليرتا كبلا وتافك إلا معنا دبلا بروتشوتس كا of lungs كا تبوين كمعنا كفر عما مو كفر عما أصل كسفر عما lungs كا tubes of kidneys كتبوين كليا كلانونا دكتس إيميلا معنا لو كذي قنجرة روح كذي شقد سوى محي فكشن سوى حوية ديمي أبصاب waxay nuugaan ma loo yaqaano water and food cuntada and excrete waste products iska soo saaraan. Okay, excrete mucus waxay soo daayaan dheecaan garaasa camala to keep the body cavities smooth and moist si ugu sugnaadaan. Dabeecadow leeyahay bithaali intisho waxaa ka mid ah restis and abasement membrane xoogu leeyahay that separates from the underlying layers like abidoo isagu isku dul saaran yahay xuub kala qaybiyuu leeyahay. This cells colossal arrange next to each other sida sequence ay u habaysan yihiin waa tixane midba mid kale the intracellular substances the cell gudis waxa kala ah stick cells together si wada jiray macna isku tagaan present in very small amount and nearby absent ama kama qanaanayaan streaks kas ama waxay rajooga devoid of blood vessels xididada ay macna dhiig waxay ku saacidaan and it's supplied with the food from the underlying layer by the division like abiyadin u gudbiyaan dhiigas oo ku gudba waa loo yaqaan diffusion goes gudba sometimes of epithelial tissue as cellulated had amal wa have cilia on the surface oo gada ay had macna ku leeyin halka epithelial tissue for general aan ku aragne qaybiisan gareeyna qaybta kabaad epithelial surface epithelial tissue oo gada waayo waxay dabooshaa oogada jirka macnaha iyo meelaha inner cavities ka dabooshaa dabeecadeedu waa simple way consist of one layer ka koobna karta waxay noqon kartaa stratified macnaha consist ka koobna karta dana safra layers ku habaysan isku xigeega sida maqaarka oo kale mid kale baad glanula epithelial tissue wa gland qanjir amal way oo one unicellular ah mid ku badan multicellular ka noqon kara iskuna group together forming a granular tissue granular tissue si u sameeyaan isku tagin madam granular tissue dad soo yahay halkaan aan soo bar dhigayna saddex xabo oo muhiim ah saddex xabo ala day three different types of multicellular glands qanjirada macnaha oo muhiimka ah ee multicellular ku leh exocrine oo loo yaqaan duct glands ka oo meel wax ku kaydiya la endocrine glands asagana oo ductless ah oo meel wax ku kaydsan la iyo maxsad glands okay mid kasta dabeecadiisa ama astaan ka sheegno that carry the secretions and macnaa waxyaaba ay soo saaraan oo dhacamaadka either to be external or internal epithelial surface oo gudaha banaanka ku soo daayaan ama gudaha ku soo daayaan waxay soo daayaan excretions okay wa indo exo waa oo seeriya banaanka ku soo daaya ina phantom ina gudaha indoon gudaha glands oo jiradaadaha no ductus mala wax oo keed ah meenay ama tubooyin wax ku keedayndi secretion pass directly into the blood kan ductus ka lagu soo daayo ductus ka lagu keedayo marka looga baahdo laga qaataa waa this one exo indo macnaha si direct ah dhiig lagu soo daayo mixed ku isku dhafan yihiin half structure of both
فارس سكريشن سوديمو بدن وصمي كل دوين سكين جلانس كاميدا او معناها قنجر كا اه ان ليه مغاركو او اكسترنال سكريشن سويت جلانس سويت سوداي يفاتس كسوداي ديت كتفنكا هي معناها دي سوداي ديت كتفنك سوداي ويل ذا داتشيس جلانس كو غدا اه سكريديا سكريشن سوداي ان سي مستوري انر سيرفيس اوف اليمنتر كانال ديف شيت كعملو كسوداي حركة ربيضة أو على شر بسودة يا حركة معنا المركب أنتظر شيء ميسو كيم كان صبيست أنسي كسيدا وأنا أحلو يا قانو هذا الكلوريك أكثر مركب السودة يا أيجا كدفاع دي أيجا إلا ما هذا نبثالي أنت شو جامد لك تسكان إلا ما هذا وابا با أوكي سكرت هرمون السودة يا أدر إن الجلان مثل الله أدر اللين أو السودة يا ثيرو الجلان بيوفر فرق أرك دون تيركسين السودة يا بيوتر الجلان قنجر الله جروث هرمون السودة يا هرمون كروكر لا مقصد كلام إسكان البنكرياس يسودها يا أو إنسولين هرمون الله ضاها يا أو إندو جرينكا أورثو سكر سكريتس بنكرياتك شو سودها يا أو كعويس معنا ديف شيتكا أو أصلاً إسكليها إكسو لا تاسوي وذا كان شقوينك وذا كان مقصد كأهوا قيبت سدحات وضم بس قيبتس معلوه قن قيبت صوري نيورو إبثالي انتشو نيورو إبثالي انتشو اسم إبثالي انتشو واي سبيشالايز فور ريسيفين سارتين external stimuli nerbeela shaqeeyaan madam neuro yihiin gaar inay nashaadeen waxyaabaha qaar sida urka iyo dhadhanka from surrounding medium and transmit them into the central nervous system hararay ka soo qaadan weynu gudbeen si this in tango ya example test patterns of the tango ta meesha oo muhiim arab kan adad maani kaste xogto test patterns ku kaana maana dhadhanka maana marka inaan xogina wax oo gaafiyan hadii loo ogaano si kaafir loo xogo okay halka saxan uga baxna waxa loo yaqaan epithelial tissue connective tissue oo nambarka labaad aan gelinay iyo qaybiisa connective tissue halane waxa kamida different types of tissue kamida qaybo kala duwan oo nodayaasha ah shaqadiisu waa mid connective inuu isku xiro isku nahaayo holds various tissue nodayaal kala duwan body organs isku hayo oo isku xira it supports the body bone to cartilage arjada iyo lafta inuu isku dhagaano oo isku saaido jirka dhan u saaido it forms blood and lava oo sameeya darariyaasha gelaa macnaha oo iyo qalo yaq aan lafa lafu wadareysh oo body in division qabilsan ama immunity oo badana iyo dhiga dabeecadaha loogu badan yahay waxa laga heli karo idis salis waxaan leenaa view yar iyo wide space macna space aan u dhaxeeyo idis salis waxaan leenaa embedded by a large amount of intracellular substance matrix waya badan ka dhaxay oo waaweyn oo intracellular substance matrix loo halana the matrix contains like a common deposits that differ according to the type of tissue waya badi boss the macna haradiyo oo ku kala duwan nodayaasha ka koobanta it could be blood or in as a blood waxaanu noqon karaan dareere macna oo sida dhiga amal ah qaybti sukooda aanu magacaabo proper connective tissue waxa isku in most common type waa nooc azarta location it forms continuous layer like a view macna below the skin maqaar koosti soo socona markasta sameeyaan markasta macna sameys maayo also forms in mystery aya laga hela oo loo yaqaan which bends in internal organs imnaha kor isku dahaara hoose ilaaliye together inside an abdominal cavity ee qaybta u leeyda gudaha aya laga hela gudadkaas shaqadii soo ma connect various tissue in isku xiro maadaama shaqadu isku xiriir tahay ee body organs ka in isku wada jiro isku xiran dabeecadu leh dhaasa medium degrees was ka dhaxda had rikeeti ka maana adkaanshaysa iska dhaxda had medium oo ana high degree of elasticity diiq nimidii sanway sarreysa maana that enables in turn back at the fast state when exposed to pressure or mystery markuu meesha ka tago inuu adan dib u soo diiqo meesha siimado ayay macna u haboonta dabeecada seenaysa qaybta labaad ana skeletal connective tissue it forms internal skeleton of the human body qolfoofta gudaha ee noolaha bini'aadamka waxay ka sameysan tahay okay shaqadiisu waa maxay support the body and protect the internal organs like the brain waxay ilaaliyaan xubnaha jirka gaar ahaan xubnaha muhiimka sida maskaxda spinal cord waxaan gulaa heartiga wadnaha iyo others kuwa kale dabeecadaha the cells of the tissue onu nudahan unugyada laga helo are able to divide quickly oo dhul uleen sidaxiyana oo qaybsama dhaqsi ah which appears clearly in the case of bone fracture marka laftu ay jabto macnaha ama an is fast healing taasoo soo kabshashada ama baanta macnaha lafta jabtaankeeda
ان ساعدس فورميشن اوف نيو تيشو نضيال اسم انه سميه معناها فراكشر كماشي لفتك جبتيا اوكي على قيبيا كارتليج اي بون على قيبيا لف يا عرشو اوكي كارتليج لوكيشن جي فانكشن كي ايدر ريبريزنت لارج بارت اوف ذا سكيلتون فيرتبريت ان فيريو اور كوتشرت مركه لف الف دبريد اي هين اي معناه او بدن تا هرت it also forms waxa kala soo min karta inta skeleton qolfoofto dhan oo animaliska sida cartilage fish macna oo shark aniga xabadeedka oo asaga naasleeda macna ama xayawaanadka ah laf dhabareedo kuwa macna arjowda ah lagu tiriyo it full growth animal and cartilage only found in the end of the bones and badana si dhammaystiran xayawaanadku waxay u koraan macna meelaha lafuhu ku dhamaadaan ee joints-ka ah the joints of the ear car kamida epiglottis ka dalqada ama unguriga kamida trachea kamida unguriga sinusitive ka kamida dabeecadaha ay leeyihiin waxa waa shaqadooda iyo meesha laga helay taas aad rigid way adag yihiin ana highly flexible tissue waa nodo macnaha si baaxad leh u laalami kara it consists of cartilage cells oo ka kooban yahay arjo macnaha oo cartilage ah crown plasma la dhahay each of them waxay ka kooban tahay waxa loo yaqaan la zona oo capsule ku dhaaran ah they are separated from each other oo midba mid kale ka saaro intercellular waxyaabaha gudaha cells ka dhaca kor lagu magacaabo cornea gangrene bone oo laf ah lafta waxaa lana location geedu waxay samaysataa internal skeleton ka oo jirka shaqadeedu waa it helps movement ka caawisa oo voluntary action iska macnaha sida gacmaha iskudku u shaqeysa gacmaha lugaha qoorta iyo macnaha shaqada dabeecadaha waa waay way adag way adag yihiin ko nuda adag waay represent calcium salty ayaa ku jira oo mother case ah oo lagu magacaabo ozin okay compact bone marka lafta la hayo formula ay wax ku samaysta bone series ka samaysta oo loo yaqaan osteosis ka arrangement waxa ku habaysan tahay elongated cylindrical unit known as Harveysian system macnaha si dhulu u amal u samaysan tahay lagu magacaabo Harveysian vascular connective tissue qaybta kale vascular connective tissue ala includes waxa kamid ah blood and lymph dhiigga iyo dareemayaasha chartertiska ama dabeecadaha ee leeyahay waxa waa intercellular substance mother case isliku yiraahdo waa dareere waxa loo yaqaan okay dareere waa kor lagu magacaabo plasma waa in which cell is bended oo cell is macnaha ilaaliyo tissue cell is blood ka compress waxa sameyn karta another possible for the formation of the placenta mas'uul kama ahan inay sameysato placenta okay plasma marka waa plasma sorry plasma ma plasma ha no fibers wax fiber ma laha in normal condition xaalada caadiga laakiin wuxuu leeyahay fibers markii ween blood clots conjugates ma qosmeenay dhiga aan jiro ayuu sameeyay oo hawada u bambaxo muscular tissue okay muscular tissue ma hubu sheegayna qaybta saddexaad location kida aan leenahay structure keda ko horta jirka boqol ee waa meel kala meel ka soo jirka mid laga helaa boqol afarta kiiba waxaan leenahay culayska jirka waa shaqada ay qabato maxaa waa muscular tissue waxaan leenahay waa aruri kara contract iyo samayn kara and relax ayuu samayn kara oo kala fidi kara una soo aruri kara it brings multifarious movement of the body jirka wuxuu siiyaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan uu siiyaa macna oo marka dhaqaaqaysa ayaa ku saacidaya waa okay dabeecadiisa wuxuu ka diyaarsan yahay cell badan oo lagu magacaabo muscle fiber ayuu ka samaysan yahay asagu hadda vascular muscle fiber ma leenahay laakiin asagu uu leeyahay muscle fiber this one allaha aan arriyo xarig dhammaan oo dunta ama the muscle fiber iyo filanti waxay macnaha igu filanti u tahay ama u dhiganta oo filanti waxay u tahay u dhiganta waxa loo yaqaan fib tissue nodahaas waxay joogtaysa action iska dhacayo tabiskiisa waxa la straight oo skeletal muscle ah smooth oo macnaha muscle iyo mid kale carrying muscle oo wadnaha ah macnaha straight muscle iska maxaa laha location gud wuxuu ku yaal attached to the skeleton qolfoofta ku dhagan wuxuu kaalmeeya dhaqdhaqaaqyada xorta moving voluntary action isku dhaqaaqa dhaqdhaqaaqada la maamulo ayuu sameeyaa dabeecadaha maxaa waa lagu garto noocan wuxuu representative ka yahay qayb weyn oo tissue muscular tissue wuxuu ka kooban yahay all dhaqdhaqaaqyada macnaha la maamulo sida lugaha iyo gacmaha iyo qoorta bila aadanku wuu dhaqaaqi karaa ka dhaqa asagoo isticmaalaya murqahaas okay they can contract marka si dhaqsi u aruri karaan laakiin haddana waxay si dhaqsi ah ayay macnaha u daari karaan oo loo arki karaa okay murqaha waxay ka kooban yihiin group of muscle fibers ka kooban muscle fiber kasta wuxuu leeyahay syncytium maadala dhahay oo group of elongated cylindrical cells
ونقول له بقى عمل أسامي سوا ما حالك هذا سنت كده كان معني ذو حتى سيرز داد مور ذان وان نوكليوس قال وكان ذيس وان نوكليوس كبدا هل نوكليوس كبدا اللي each fiber contains من كسبرة elevated peripheral nuclei نوكليوس بدا وافق صنع السعيدة إليهن وكو اسبريدس معناها نقواري ريس وحلو يقانو أما كبد داد سن سكرو بلاسما okay. each muscle fiber محوقبتها وكسم يسيان نوميريوس لكنتيودال فيبرس فيبرس دار اير او مايو فيبرس الله او اما ساكروسيت سا او تخاني ايج مايو فيبرس و اسقيبين يسا ستوسا ايضو لينكت كبير كيد قيبين يسا او معنى الالترنت داك ان ليت باند ايو سو قيبين يسا قيب حوغا او مجمود دي قيب كلا او فينا لكريسو حسين يسا مسكر فيبرس كروس انو سميو بيرانس او مغضو اوكي وكان دي سونو على شكينا كانوا اسمه كروا ذا داك باند مركب او قسم اسمه ثيك مايوسين وقسم اسمه وبروتين اسمه فيلامنتس وير ذا لايت باند قيبت افتيميس ان فورمد باي ثين اكتين بروتين فيلامنت ايضا قسم اسمه قيتو سبحان الله بحنا هلو يقانو سكريتال ماسكل معنا ام استرافايد سموث ام انفولنتري ام ان استرافايد معنا ان استا ان استرا Okay, location laga hela way found various parts of the body qayba jirka dhana laga hela oo kala duwan in body oo waxa meelaha gooni laga hela walls of the elementary canal derbiyada macna waxa laga hela dheefshiidka walls of blood vessels derbiyada xididada urinary bladder ka kaada heesta ductus ka ku qanjirada wax kaadiya aya of glands ka meelaha qanjirada wax kaadiya shaqada qabto waa maxay shaqada qabto waa contraction and relaxation internal body waa contraction and relaxation of internal body qayba jirka macnaa in contraction sameeyaan aurora relaxation kala fidan qayba jirka xididada waxa soo dhan ay sameeyaan oo shaqadoodu tahay okay dabeecadoodu maxaa waa walaan chartadiska this muscle is not controlled ma maamulan manis will have involuntary lama maamulo iskooda ay shaqeeyaan they are not exhausted and get tired quickly si dhaqsi u madalan macnaha in the case marka skeletal muscle sida ah a form in spiral shaped ay u sameeyeen fiber ah oo ka fi macnaha dad bonded kaso fi qan ama til not mama to in this laba qayb dhamaado leeyahay a short compared with a skeletal muscle fiber marka la barbardhigo each fiber na form u sameeyay my fiber is ka sameeyay naman is sameeyay has one central nucleus kulay embedded by the sacroplasm ama plasma waxa loo yaqaan it has no dark or light band malahan sida macnaha magac nooga cad baan an stride ka qaybta ugu dambeysa waxa waa qaybtan cardiac wadnaha ah cardiac muscle waa involuntary noo lagu magacaaba heart muscle noo lagu magacaaba location kiss walls of the heart derbiyada waxa laga helaa wadnaha shaqadii sano waxa uu qaabilsan yahay aroorka iyo kalafidka shaqada uu qabanayo garaaca wadno dabeecadiis deeha of characteristics of both stride and smooth muscle labadaba waxa ay keeni karaan dabeecadoodi keeni kara afam cellular ka hor muscle ay leeyin oo fibrous ka oo relative short gaaban laakin branch leh laamo adana isku xiran ama isku qaraxsan midba midka kale ku dhex jirto this one midba midka kale ku dhex jirto oo shabakad isla shaqeynayso muscle fiber kasta wuxuu leeyahay only one nucleus hal nucleus leh waa kana sida kaaga muuqato exists marka center ka dhaxda uga taala smooth muscle iska muscle fibers kaas waxa leeyahay dark iyo light band labada buu leeyahay oo stratified muscle oo tusaro ah connection go the each muscle no has ku xiran mid kale transfer oo hala oo making kala lagu magacaabo intercalate disc amal ay isku xirmaan taasoo macnaha cross fibers oo soo gudbay variable distance masafo kasoo gudba ameeg heart beats oo xusameena daqiiqa oo coordinate discretionary metric ala way of single function unit ayo macna hal unug amal u shaqeyna this muscle iskaas are not controlled by manis bilaadu ma control will but they are involuntary isku shaqeyn and they are exhausted fatigue compared with skeletal muscle with madalan اسمه مسكل اسكاد على بربرينو مارك لو بربرينو مدالان معنا سدحدود يلس بربرينو كوان سكوبن سوق لاسين وحنا انه كمباريزم اس بربرينو معناه دخايو اسكليتال مسكل كامثار ده سموث مسكل اسكاي كارج مسكل
انت حكوا يا لو ميت كاست قطب كيس ميت كاست انا هوس ويا كان استرايد و كان انا استرايد كان استرايد كان داك الي دولي اي ارياس كا مايوسين لا او بروتين كاس اميسن بروتين كاس اكتين يو مايوسين يكو كل دوين ميت كود ميت كان كان نو داك نول اي ارياس لبدا مره كان داك الي ارياس وليها لكن ولي انت لك ليت ديسك او معناها دعاي لبدا اسكو خيراي او معناها ودنا دقيقه سنه سو فلنتر واي أو حلقة وده human is capable to move them بلي أدق على رقاة شكرا involuntary حلقة وده does not get tired and fatigue sorry involuntary لا مو مهمل involuntary وكان هذا نك get tired get fatigue ويدار أنا tired ودار أنا عجزة كون مدار من عجزة كون مدار من عجزة نده والله ككل دار وأنا رماتو كأقدم بيو حاليا nervous tissue nervous tissue hadena shaqadii soo reception ka oo waxa waa inuu soo qaado dhanbaal sidii dhanbaal qaada from sensory organs ka soo qaado xubnaha dareenka oo keeno jirka ka soo qaado xubnaha dareenka jirka keena uu soo gudbinaa maskaxda maskaxda han gulee uu soo gudbinaa ka badana motor qaada waa kan carry motor impulse adana meeliq in jiradii murqii waxa soo dhan meesha lagina respond to stimuli halkaas sensitivity dareena ka maana structure of nerves on neuron kum hawa there are nerve cell way or cocoon cell body cytosin yeah ama cyton waxaa yaqaana dendrites are connected sifa forka ku sharax chapter kooba also cylindrical cells leeyeen axon oo magacaabo fiber way oo buska ugu jira oo extends from the cell cytoplasm ku macnaha cover ama ends with the terminal asagoo macnaha kuwa kalena faraqtimo ama geysa ma badana سواءش إن كيف كرتلو بيمحى ماشين how it teach you organize and to perform its function نودك أستي سدوش قديس وعد كذا سدوش قديس وخب سنا معنا سواءش سواي okay الكلام حق قلينا مركا ما دام animal cell لكن صباحنا plant cell differentiation of plant cell plant cell ك animal cell كتم كسوق الله sorry عفوا animal tissue ga soo qulaasayno waxaan ka soo qaadanay afar qaabo afar tacabana mid kasta waxaan sheegnay qaybiisi location kiisi structure kiisi iyo function kiisi waxa laga baahanyahay inaad macnaha ku laabato meeshaas halka waxaan ka baraneyna maadaama tissue aan ku soo ekaysay rabo differentiation of plant tissue ga macnaha iyo qaabki u kala duwan yihiin there are various forms of plant tissue فاجرنو اي كلا دوان او ترابدان which forms a different functions كوا سو قبتا شغوين كلا دوان which are required to maintain a symbol تاسو معنا لوغ بحايا نولاش اني جوكتين maintain to life نولاش اني جوكتين مهمة دا اي ليهن شغدو دو كو the most important functions كا اي قبتان تشغو animals plants كوا هواي absorption of water and mineral from the soil and transport them to the tear to take part in the synthesis and storage of food. Ko shaqada kood waxa weey inay soo nuugaan biyaha iyo macdanta kana soo nuugaan arada safriyaan qaadaan si ay u qaataan samaysanka iyo kaydinta cuntada intaba. Qodobka labaad keeping water inside the plant body and decrease the amount of water loss especially in the part of exposed air. إني بيوهم أنها لوجح في دقيبة جدها بلانتس كتير كودة نهاستنا لاريجا أمون تبيها لومي لها جارهان قيبها أبم بحسن هودة نبرك سد حد مهم ضع وعوي support the plant and give it resistance against the external factors such as gravitation and gravity bending and twisting وحسيا ساعدات أما كالمو waxaan macnaa adkeysa shoo geedku u lahaada factoriska banaanka uga imaanaya sida hoos jiidadka ururka geedka inuu jiito qaloo iska ama jibida iyo wixii la mid ah qodobka afraad production of new cells in la soo saaro tissueska unugyaal iyo cusub iyo unugyo in la soo saaro si loo dayactiro kuwii macnaha baaba'ay ee dhirta ay leh inta ay dhan ayay muhiimad u tahay sidaa daraadeed marka halkan ayadan ku kala qaybinayna types of plant tissue marka laga hadlayo laba oo kala qaybinayna marsmatatic tissue iyo permanent tissue ayaan kala qaadanayna buug kama hadli doono marsmatatic tissue insha Allah fiidiyowyada dambe ku soo qaadona permanent tissue laba oo kala qaybinayna simple tissue iyo convergent tissue loo qaybiya simple tissue ga waxaan kala qaybinayna afar xabo brachial tissue
برشمة كلاريجما يو كلاجما يو سكلاريجما تشو يوم كلاقيبين هالك كومبونك أو كلاقيبين إنه كونكتيف تشو يالغون مجا عبانا نيست كليلية سالم تشو يو فالم تشو يو معناها مسكولة وفاسكولار تشو معنا أوكي هالك عم اسكو بربر ديجينا كمباريزي بدون مرسماتاتيك يو برمنت تشو فرقه ورحي لابد قيبود وقوة أنا نمط مستادك أقبل و defeated by mitosis mitosis هو قريب سما كنا okay they have lost their power of division قريب سن أود أمانهان they defeated قطب كان give a permanent tissue إن permanent tissue صاب حيوس هو قريبه كان originate from rheumatic tissue أصل هو كي ماذا كان با small cells كان ويريها كان relatively larger هو غير هو كويه have abundant in cytoplasm ليه كنا protoplasm هو كويه subfalculi هي معنى كيشس اه small or absent وي كما قيهن او يرين subfalculus وي وين كان cubical وي in shape or معنى cube اه half thin wall استربية خفيفة ليهن nucleus كودا large وكوين تاي او relative cell without intracellular space ملاحن present implant in embryo or كتورت اما معناها حدونتا ما سيد كأيو كتشيران بردس كميلا برقها growing parts of the root system لغيرا قيبت كوريس كي هالكاس لبدو دانسكو بربر ديكتني دان قيبت انا كلاسيق لنو قدب كواد سيمبل برمن تيشو دسو قادن كوان قيبينين هلالو قلينها برجمة التيشو علينا one of the most common and abandoned type of tissue in it exists cortex and beef وامدك اقو انسان معناها نضياشا ديرتو ليضهي ee simbolka kamid ah waxana laga helo cortex iyo beef ka oo parts of the macna leaf ka ah ama waxa loo yaqaan floor ka ah okay in collagenma tissue asagana waa the celliska oo celliska soo tissue go ka kooban yahay green blastocyst cagaariyaha chlorophyll loo yaqaan blastocyst kaas is bunching tissue labadaba soo green leaf cellin oo collagen tissue labadaba geedba it also exists cortex of herbivorous معناها جيده هربيفسكا استعمال ستيم كود ايها ايغنا سائل لو قال اي كوبدين شقده او وين يقتانو حوايه ان انت سميان فوتوسينثيسيس قدبك سدحد حوايه كولاجما دي وولس كاد وات وي ادغين تيكنيك سيلولوس سبيشالي ات كورنرز جيسها اي اد او ادغين قدبك لواد ميكانيكال سبورت تيشو إذا جيت كمكانيك القابيس الأنقاقي وحصل apparent part of balance أدرت قابط وقبضن ده دنير support وباهن leaf بيطول وهاي على أنت معنا مجسل كده أما على أنت استيم كده سكلاريجما تشو معلنا حلو مجا عباسي ذوك له أما هو هي مكانيك التشو وحشري كتشري كده نسيو ده كتشري نكلاجما تشو أي لش قيام part of balance وباهين support against pressure stretching adalsk iyo xawaas ka saacidan oo ka kalmaya diagnosis cytoplasm la hayo nucleus labadab deha fatig leegin wall strip-yad ay leeyeen oo ka sameysan cellulus oo meerha the vascular tissue marka halkaas waxaan uga baxnay simple tissue afartiisa vascular tissue ama connecting tissue ama macna wax loo yaqaan saa u taqaanid bo compound tissue wasku wada midkii waxaanayna afalm iyo cellum waxa shaqadu ugu badan ku qabtaa فيلم كان وزغل فيلم علينا أمو فولم متكارب تليه exist through a whole plant جيد كورونا لغيرا قاب اسميت كسون واكنا سيفيج توبيسو ليا واح الله كمبرينيو سيريسا كوكوبان فيلم رجمو كوكوبان اسكالاريشما فيبرنو كوكوبين واح صور أنو كوكوبين ليا هاي مدمدا نوار كنا شقدو ليا ومحي ترانسبورتي ready made food from the leaves to the different parts of the plant غيبت شقدي سكونهم سواح وايش انتدي للدياري أيوم عناي قادي دهان قادة ونجي قيبها كالدون اي شركة قاب اسميت كيسا وكوكوبين ستيف تيوب ما حكونا و each ستيف تيوب تبكستا فرتكال رو اي اسميسانتا اما سنرركال سين او لولو عمل ترانسفاريس وولسي ليين او شقدي قبانا ايان تينيس ليه وحي سمينا ايان ساحن عمل اما بلايت ميرسيمن تاسو اقلان ايسا سيتو بلاسيمكا انو يكو قرقوشو سير تو سير انو يكو قرقوشو ايضو قد بيسا سيتو بلاسيمك استرينيسكا وحينا قاعدة ايسا انتدي معنا ديارك اهد كبنيو سيرسكا nucleus ka oo cells ka safe tube ka ay elements ka ay disabbi ka dhigan markay formation of these cells is smart waxa leedahay nucleated companion ay leeyahay cells oo control activities ka ama energy ka looga baahan yahay ay bixiyaan phelan tissue lining tissue ay living tissue oo mudan nool ma ana node kaas xusuuso cellum phelan cellum phelan cells sadan u kalno ama tracts ay laha through blunt cell ko dhana laga helaa
استراتيجي كيسو سالم فاز او وود سالسكا سالم راجما يا استراتيجيسكا او مرنديسا اسكلارجما ايو كوكوبيا مد مد هارغنوس قاد اسمي دو خير كول دوين كو علينا افكشن كيسو ما هيترس لوكيتس واتر ان سالتسكا بيها عصبات اي قادم فروم درود حددك سوقان تو ليفز على ما كانن يوسون يستعمل فوتوسنتيس واي بقدر از اولسو سبورت ذا بلانت جيت كيتس اذا او واخ لو يقن تراجي فيسل سيلسكا انت نو كجلينا يور فورميشن اوف ذا سالم سيلسكا او تراجي فيسل سكا لو مرنديسي تيك لاين ان سكندري وول ستربيدا لبادا سميس مايو او كواسو بريمير وول اسكا كاسو بامبخا both set plasm iyo nucleus ka each cell kasta dhin generate sameeyaan si derbi aad ku sameystaan oo gud ah these cells kaas waxa waa in both of each other mid midka kala ay macnaha ku sii lamaananta transverse leeyin walls ka loo yaqaan adjustment oo saacida markay macnaha dhamaadaan wet tube cells kooda waxa loo yaqaan biyaha ama cusbada way si fudud u gudbi karaan oo dhaqsi ah waxa xusuusata cell tissue waxa lagu magacaabaa uu nool yahay maxa deep tissue waay sababtoon waxay tahay cell cells have no nuclear nuclear cytoplasm ma lahan mid kale waxa waay adoo noolaalaha maadaama uu nafaqadii waxyaabaha sadan oo qaadaayo oxygen tii qaadaayo oxygen tii iyo biyihi iyo something like that inuu qaadaayo waxa uu ka isticmaalaha okay among cell xididada mara and brajman tissues ga ma kala brajman tissue ay mara brajman cells ka faasiga uu ka adagay oo ka darbi adagay macna and tracts ka kooban iyo xididdiisa macna form rays amalay sameeyaan critical question oo fikr u baahan waxay tahay walaa magacaabo and could you expect to find scleroderma near marsmatatic why not ma umalaynaysa scleroderma cells ka laha inuu ka agdhow yahay marsmatatic tissue and hard transfer damay transfer halkaas ayaan ku joojinay oo noo ah beej kala tishanad waxa si wadeena caawin cashar keenna kala wuxuu noqonayaa division inkastoo qayb form 4 ka muhiim u tahay oo aan ku qaadano haduu ilaahay markaa ku joojinay akeen maami subscribe wuxuu comment ama su'aal ama talo iyo tusaale aan akeen maami inaad qaybaha hoos ku soo gudbiso assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.